qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa maanta meeshan xilka qaadisa ka gudbiyey duqa degmada Laascaanood ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Xildhibaanadan oo soo gudbiyey waraaq ay ku saxiixan tahay 9 xildhibaan ayaa waxaa hoggaaminayay ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood, waxaana ay warbaahinta u akhriyeen qodobada ay ku haysaan duqa degmada Laascaanood. Madashan aynu kaga hadlayno kuna soo gudbinayno mooshin ka dhan ah mayrka. Mooshinkaas oo ah markii aanu aragnay dantii guud oo luntay musuqmaasuq, cadaalad xumo, go'aanadii oo socon waayey, waxay noqotay in aanu soo gudbino mooshin ka dhan ah mayrka oo xilka qaadis. Arrimaha jira waxay sababeen amni darro iyo dhibaatooyin badan in ay nala kulmaan oo nagu yimaadaan. Anigu waxaan ahay maayir ku-xigeenkii degmada Laascaanood. Ninka maayirka ee hadda degmada jooga, wax wada shaqeyna oo aniga iyo raggii kale fulinta la ahaa kala dhexeeya ma jiraan. Waxa taa daliil u ah, ma daliilu calaa daalika baa leeyahay? Ninku markuu arrinka hadlo, daliilu waxa uu ah wax cad ayaanu haynaa, wax cad ayaanu haynaa oo wasaaradda iyo cid kasta oo ku shaqalay aan u soo bandhigayno. Waxa cad waxaa ka mid ah wax dukumiitiya oo aan kula saxeexanay ma jiro anigu, oo ka baxa xafiiska oo aan kula saxeexanay ma jiro. Taasi waxay caddaynaysaa wax wada shaqeynihii inay jirin, maadaama uusan la shaqeynin xogeyihii, maadaama uusan la shaqeynin golihii, oo aad aragtaan hadda inay macawisaba iska sitaan, waxay caddaynaysaa inuu guluhu shaqeynayn, golahana cidda la rabo inay ka shaqeysiiso waa maayirka. Waxaanu caddaynaynaa inaan xogeyuhu la shaqeynayn oo wasaaraddana uu qoraalladii soroogu gudbiyey xogeyo. Markaanu aragnay arrimahaasoo dhan oo jira, arrintanina Ilaahay dee mas-uul nooga dhigay oo nala weydiinayo, waxaanu garanay in aanu mooshin ka soo dhigno ka dhana xilkana aanu ka qaadno. Wasaaradda waxaanu ku codsanaynaa arrinta iyadaahi waa arrin naga go'an. Arrinkaa waxaanu doonaynaa wasaaraddu sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu qabato, ogolaanshihiisa. Annaga waa naga soo dhammaaday, xildhibaanadu way diyaarsan yihiin. Hadda ka horna uu maayirku sheegay in wax mooshin soo gaadhin, mooshin ka dhan ah in lagaga qaado xilka duqa degmada Laascaanood. Tirada kale ee mooshinka waxaa soo gudbin jiray horeyba say u ahayd 7 xildhibaan, tiro ka badan 7 xildhibaan baan ku soo gudbinay. Waxaan ku soo gudbinay 9 xildhibaan oo ay ku jiraan 2 maayir oo hore, maayir ku-xigeenkii degmada iyo dhammaan raggii golaha ugu waaweynaa. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka soo sheegaynaa mooshinkaas fashar ayaanu marnay, maadaama oo dantii guud iyo wixii naloo doortay iyo gola deegaan wixii lagu ahaa laga shaqayn waayey, amnigii gobolku khalkhal ku jiro, caafimaadkii khalkhal ku jiro, dhulkii magaalada la isku wada haysto amni darrada ugu weynaanu ka baqaynaa dhulka tahay fayadhowrkii. Waxaan ku yidhi aanu wax shaqaynaya jirin dowladdu hoose fadhid noqotay. 3 fulinta ayaanu kala qaybsan tahay maayarkii iyo maanta ku-xigeenkii iyo xogeyaha aanu wada shaqaynayn. Waxaan soo gudbinay mooshin ka dhan ah duqa degmada Laascaanood oo xilka lagaga qaadayo. Mooshinkayga waxaanu marnay sifa sharciya, waxaanu u geynay maayarka warasaabkana, waanu u geynay warqadii wasaaradda arrimaha gudahana waanu u gudbinaynaa. Muddada uu leeyahay maayarku xaq u leeyahay inuu mooshinka haysto marka ay ka gudubtay arrimaha gudaha gaadho, waxaan ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin inuu fadhiga qabto oo golaha fadhiisiyo sidii dhigayaga boorami loo fadhiisiyo. Kale Laascaanood maanta waxay ku jirtaa xaalad 50-50, lagumana eegan karo. Golihii waa u dhan yahay, maayir ku-xigeenkii baa mooshinka noogu qoran oo hoggaaminaya oo horkacaya, 2 maayir ku-xigeen oo horaa ku qoran, taasoo dhalisay in amni darro ka dhacdo sida dhulka oo kale. Sidii uu maayirku ahaa wan 1 sano iyo 8 bilood, waa kan hadda maayir xigeenkii golaha deegaanka degmada Laascaanood. War sanad iyo 8 bilood buu xilka hayay, war ma fuliseen? Waa kaas hortayda ka weydiiya. Warkiisad 5 sano iyo 4 sano iyo soo taagan oo halka dowladda hoose dhex wareegayaa jira, ha igu yiraahdo waa ka maayir xigeenkii, ha yiraahdo in waxba la fuliyey. Markii aanu isaga kala hadalnayna, isagiiba ma rabe, ninku wuxuu doonayaa inuu keligii meesha ku shaqaysto oo sharci ka tegey.
سيدا دركيد وحن سو قدني موشن كي حلك قاديس تا ما يركا هذا وسارة دارمها جوده قدومي على قبل كسوق ملح توي هذا وحن وقيسيننا حارض ماشى كشرته هنا ساك بنان كوساب حضي وسير كدارمها جوده لاس موشن كنا قرلو ما كان بويري وانو كنا ولا تلنا سكست وانو صادقنا ساكبا هذا أرق وسوا عنو أرق وحن وسير كرمه جوده وباقيا لاس عنو ضباطني أمن الدرجة ذي أجد ذي وادوجي أدوجاتي ذي سسم كي مامل كنا وادوجي وحن عصرينا وان مر لوات كعصرينا إنا لاس عنو دينا لاس عنو أيه كتلسيد يدو أي حالة يدو حساسة هاي ووقت هذا كشرتو أمن الدرة كشرتو وركابي الله وطن كي يجاه اللي ما بروح عنه هاي نبت قليو ما يركع قدومي نبت قلي هذا النوع إن الواجب كي يجي قدومه أنا هلا عد نما مشا أنا حقول أنا مركان تلويني وقادم وعي وحنو قوان صناي إن الحقيقة هذا النوع بريك ما إن لسكو أذين ما أنت هدي أذي تماضو عدي أنا وحقد بالنبأ أتاسكلي ملسمع الهردي قد أريال تي في لسانات